codsigaasi markaan u diray deetana waxa uu ii soo diray sawirkan. Wixinnow channelka dadweynaha subscribe saar oo ku soo biir. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته صاحب هذا قيمة بضن ياكو حران جانال كالهولي واي يوتيوب دادوينها جانال صاحب يال ما انت برنامجي دي ايقا بارتين مسيدوه فلسا واحان جعلا استي انا ايدن لو داقو ارن حوغا يرع عجيبا هو دانك ايقا دانك جانال كاد كو حران تيهين مركا غار واحا هبون حوغا دي مادام اللي يهي دادس كو حران ان ليس يرحا الوريستو سو صاح ما هادي بلكا ورما ساني دين هيا داو ديال كسور دوا دا برنامج كينا ما انت هو دهال مري ويدان سو دي اللي ياب كيدا مالها مركا سيدا سيو قيد بحوغا في عانتي مركا قار ان ليس كسور دوا دو لسكا وان هايو ان شاء الله واحا رجيني يا مر والبا او جنال كينا كورو انينو انتا ينكا بدن اسكو سور دوا نو اوكي انتا سيها دان هالكا سيكا سيو قيد بوحا جرا داد ليا بدن او جعل واح والبا ان اسيسا هلكو هلان هاكن كي يسدا واح لوخر بودا يو حاسي سو برانيان بل محاك وكا اللي في انات براتي سيدا دادك اللور دباتيو اقون تو عيبا ملايا هاديات براتي با دي واحا وناكسن انات انا عوناكسن اولا qaqdid intaad umada dhibaateyn lahayd adigoo dantaada gaar ka fiirsanaya janal ay ku xiran yihiin boqolaal kun oo qof oo in dibadda loo taago horumarkaasi la gaarsiiyo sanado badan loogu soo rafaaday ba waxay jecel yihiin si yar oo sahal ah hal habeen gudaheeda ayagoo dhiman ay jabsadaan youtuberkii ku rafaadayna waa ay khasaariyeen daawadayaashii xiiseeniya ku xidhnaana caanihii yara ayay ka rugeen oo barnaamijyadoodii ay xiiseen jireen ma helayaan qofkani cusub ee janalka la wareegeyna dee waxba kama fahmayaan sababtoo ah ujeedo ayaa janalka sabskraib u saareen shaqsi kale ayaana ku xidhnaayeen qofkani cusub ee sida kadiska ugu soo dhexdhacay waxba kama garanayaan oo isaga kala yaaxayaan alxamdulilah innaga ka soomaali ahaan waxaynu nahay ummad haysata diinta islaamka ummad nadiifa haddii ay wax bartaanna aana ku degdegeen inay dulmiyaan xaqa dadka inkastoo dee ummad waliba diin kasta haysata laga helo in wanaagsan iyo in xun haddana runta marka la sheego soomaalida badankoodu waa dad wacyi leh oo aan jeclayn inay xatooyo geystaan xoolaha ummadda waynu xasuusannaa walaalkeen asad wiilkii muqdisho dhibaatada lagu geystay ee ku nool maleysiya wiil soomaaliya janalkiisa ka jabsaday haddana wiilkaasi garaadkiisu waa siin waayey inuu sii haysto xoolo una lahayn waauna isaga celiyay janalkiisi oo waxa uu yidhi walaal iga raalli ahow sheydaan ayaa qaatay aad ayaa nooga qoomameeyey yacni aad ayay odag tahay inaad ummadaha kale ku aragtid dad noocaasa hadalaya dhammaan arrinteeda hangalo imeylo badan baa mar waliba la ii soo diraa oo wada been ah oo lagu damacsan yahay khayaamo soomaali iyo dad aan soomaali ahayn labaduba way soo diraan maasha allah soomaalidu intooda badan waa dad nadiifa fariimaha ii soo diraanna waa fariimo la odhan karo boqolkiiba sagaal iyo sagaashan waa nadiif waxay u badan yihiin dad ii soo hambalyaya dad wax isoo weydiiya dad haddii aan janalka muuqaal la soo gelin waayo oon ka raago isoo baraarujiyo yidhaa walaal maxaa kugu dhacay waxba kama hayno beryahan soo saxdimatiid caafimaad ma jiraa iyo dad afkaari la soo wadaago yidhaa walaal mawduucyada noocaasi ka soo hadal laakiin mar waliba waxaan arkaa imeylo aad tiro badan oo af ingiriisi ku qoran iyo weliba afaf kale oo aan janalkeenna iyo arrimaheenna haba yaraatee wax shuqula kulahayn qaar baa ku odhanaya janalkaaga wax noogu xaysii qaar baa ku odhanaya fursad shaqaan ku hayna waa waxyaabo aad u tiro badan bay kuu soo dirayaan haddaba maalin dhaweyd ayaan imeyladaasi mid ka mida furay oona isidhi bal kasal gaadho ka gur waxa uu hayo soona ogow meesha uu ku wado iyo waxa uu kula damacsan yahay waa tahay haddii aan hore ugu socdo fariinta uu shaqhsigu ii soo diray waauna salaamaya waxa uu leeyahay hello friend I'm the head of zoner nin madax ayaana la hadlaya hayaay shirkad ayuu madax ka yahay zoneray maxaa tahay talo muxuu yidhi waxaan yaa akhri karayay bismillaahi raxmaan raxiim wuxuu yidhi I'm writing to you in order to offer cooperation because we believe that your channel will help us to reach a new level and add new users who will use our product anyway waxba yeenan isku daalinin inayna af ingiriisi bud la dhacno qofkani waxa uu sheeganayaa inuu shirkad zoner ilaah madax ka yahay sababta uu ila soo xidhiidhayna waxay tahay sidani uu sheeganayo inuu u baahan yahay dadka ku xidhan jeenalka dadweynaha yacnii waxay leeyihiin xayisiin noo sameeh oo videoga bilowgiisa noo geli adigana faa'iido ayay kuu tahay oo dee waxaynu ku laabaynaa annagana faa'iido ayay noo tahay waa meesha inta badan youtuberska laga gaahdo qofkaan garana waxa uu soranayaa ha xayisiin ayuu baahan inuu sameeyo markaaba isagan hubsan buu isqaadayaa ilaa jeenalkiisi jawi degan lagagala wareego waa tahay waxaan go'aansaday fariin ayaan ugu jawaabay saan filayo annagu waan u jawaabay waxaan idhi hello andrea annadii af ingiriisi ayaan ugu jawaabay waanu af ingiriisi gareeyade okay waxaan idhi talo maxaan idhi what's your business okay waxaan weydiiyey shaqad waan fiirsan waan iska garanay waxaanu bilaamacnayahay waxba iska qorqoray maalmo hore ayay arrintu ahayd waxba kama xasuusa haatan waxaan qorqoray waxaan idhi waa maxay shaqada aad ka hadlaysid maysa maaha waxaan idhi waa maxay shaqadaadu waxaa isu dhaqasay waxaan idhi waa maxay shaqadaadu waxaan la hadlaa soomaali I talk to Somali people baan qoray okay waa caadi maasha allah not english or any other languages arrinteedu ma khusayso english iyo arrimahaasi oo dhan waxaana idhi arrintaasi diyaar ayaan ola ahay laakiin fadlan caadi iska dhig meeshan emaillo waalwaalan oo iska daba dhacaya laysoo diraya caadi iska dhig yacni dee waxaan u muujinayaa daacadnimo odayga mise islaanta waxay tahayba
okay farintan ayay ugu soo jawaabay wuxuu iga codsaday hadii aan haysto whatsapp inaan kala soo xirno whatsappka and whatsapp kuna waa kan markaa wuxuu iga codsaday inaan u diro whatsappkayga ambaba si aan ugu la xiriiro whatsappkayga aniga ayaa la xiriiray waxba uma dirinkayga aniga ayaa la xiriiray arintu xaqan way ka gudubtay oo waxaynu isla tagnay dhanka iyo whatsapp imikana ina mariya balahayn wada tagnay waxaanu qoray hey there markaan farriintii sidaas u diray markiiba si automatic ah ayaa waxay soo dhacay qoraal dheer yaani waa sheekada diyaarsan boo aan aniga kaliya Xuseen okay maxay sheegeen waxa uu sheegay qofkani inuu yahay maamulka waxay ku magacaabeen Zoner Show I'm writing to you okay waxay soo koobi gareeyeen isla farriintii ay soo direen waxaan ugu jawaabay already farriintan horey soo gaadhay waad soo dirtay oo yaani emailkii ayaa badi ugu soo dirtay maxaalkan iga daba keentay waxa halka qofkii iga maaru raagin baa waxa uu igu soo jawaabay haysi noocana hadda ka hor miyaad sameysay waxaan idhaahaa waan sameeyay adiga businesskaaga muxuu ku saabsan yahay ii sheeg waxa uu yiri ma ay soo qaban kartaa hal iyo laba tusaale si aan u fiiriyo ma fahmin waxa uu ka wado ii soo tusaale haysi ma sameysid maxaa ka saaran kuwan horo sameeyay taada ka hadalabti ha waan fahmay ujeedada hadalkiisa oo waxa uu muujinayaa inuu yahay shakhsi daacada markii ugu horeysay ee haysi ma loo sameeyo yaani daacadnimadiisa ayuu tusayaa daacad khayaano leh hadalkiisii waa sii wataa waxa uu yidhi productigana waxa lagu magacaabaa Zoner Show waa application fariimaha la isugu duro ammaankiisu sugan yahay fariimahaasi ha noqdaan cod amba intoos la isugu waco yacni sida whatsapp oo kale inuu suurto gelinayo in cod ahaan la iskula wada xiriiro video ahaan loo wada hadlo sidoo kale public journalist waxa uu leeyahay muhiimadeenuna waa quality-ga yacni annagu waxaan muhiimadda saaraa dhinaca quality-ga oo micnaheedu tahay muhiimadda waxaanu saaraa sida dadka loo dhaco oo dadka beentii khayaanada sanka looga geliyo si kastaba ha ahaatee hadalkiisii ayaa sii wataa daacad khayaano leh oo waxa uu leeyahay waxaanu isticmaalnaa xayaysiimo si fiican u soo jiita isticmaalayaasha xayaysiimahaasi oon isticmaalayaasha fajada ugu laaqno ana hadalka u toosinayay umaan jawaabin aanu hawlahayga kalayaan iska watay oo taleefankii waan iska dhigay waa uu raagsado daacad khayaano leh waxa uu soo qoray hello mar kale saacad markay saddexdii afartan ahayd baan soo laabtay waxaan idhi waa fikrad wanaagsan waxaan idhi can you let me know the name of the application applicationka magaciisa yacni ii sheeg literacy tusaan arko igalamuun raaginba markiiba waxa uu soo diray intaa yaro is wadata oo macalinkeedii wadata waxa uu yidhi yes of course waad iska arki kartaa applicationkeennana wakaa linkigiis oo saaxiibkii daacad khayaano leh xaggan ka filayay inuu application play store-ka meela ku jiray soo diro waxa uu ii soo diray website linkigan haatan ma rabi inaan ku dhufto laakiin maalintaas anigoo isticmaalaya virtual machine ayaan websiteka galay websiteku waxa uu ahaa website aad u qurux badan aad loo hagaajiyey waxaana kuu sheegayaa markaad websiteka gashid inaad download garaysatid ood kombiyuutarkaaga ku soo dejisatid software waxaan ugu jawaabay markaad dee waa software maaha application wuxuu ugu jawaabay kani waa messenger tee ha aad messenger dadku laakiin waxay u baahan yihiin waxay taleefanka ku soo dejistaan application caadi ah ee waxa software-ka kombiyuutarka lagu soo dejisanayo waxaan idhi asigoo application miyaan ka heli karaa Google Play waxa uu yiri wali hawsha waynu ku guda jirraa oo waxaanu ku fooganahay license-kii aynu application-ka ku gelin lahayn Google Play balse waqti haadarkan messenger-kan waxa uu ku shaqeynayaa oo kaliya Windows balse isbuuc gudaheeda marka uu license-ku na soo gaaro waa lagu isticmaali doonaa taleefannada smartphones-ka yaacni raggani wuxoodu maba diyaarsana sideen yaacni ugu haysiya waxaana diyaar ba ahayn ismaan dibin waxaan idhi waa si wanaagsan hadii markaas la soo baraarujiya markay wax waliba diyaar idin ahaadaan waxa hubaalaa inaad wiiga ugu horeeya gudaheeda aad ku heli doontaan kumanaan isticmaalayaala marka dee bal horta idinku marka hore soo diyaar garooba wuxuu yidhi do you have a pc maxaa pc-ga ka galay aniga ayuu weydiinayaa kombiyuutar miyaad leedahay waxaan haysiinta u baahanahay waqti haadirkan haatan ayaan haysiinta u baahanahay intaynan product-ka ku soo fasixin dhammaan platforms-ka amba madasha si ay dacalashaan dadka uga sii warhayaan ay u sii sugtaan marka haddii aad kombiyuutar leedahay haatan inoo samee haysiinta anigu waan iska sii daransanaa inay sheekadana tahay buug oo horaan ka fahmiba sheekadooda marka la hadalkooda waxba muhiimad saa samaanaysiinayn waxaan idhi waan ka xumahay waqti xaadirkan kombiyuutar diyaari ma aha balse waxaa laga yaabaa inaan hadhow tijaabiyo waxay idhahdeen waa si wanaagsan anagu kuma bilihinba waqti xaadirkan samee berri anba saa dambe midkaad doontaa samayn kartaa yacni waa caadi degdeg saasi ma jiro okay waxau yidhi ila soo socodsii hawsha sidaad u wado hadhow haddii aad iga baahato wax caawimaada balse hal su'aal oo danab ah ayaan ku tuuray waxaan idhi profilkiisa shaqsigan waxaa saaran gabadh caddaana waxaan idhi sawirkani meesha saaran adiga miyaa iska leh waxau yidhi haa waa sawirkayga waxaan idhi waa si wanaagsan oo xoogay shakiyo waxba iska yaro jirjira sababtoo ah maalin walba waxay soo gaadhay emailo noocaaga oo kale ah waana runo mar waliba way soo gaadhaan emailo wada noocan ah but if you idis okay qaladaad yar ku jira ani way waxaan idhi haddii aan sawirkaaga ka weydiiyey wax dhibaato saas ah oo arkin calashaan shaki waxba iska jiray deedna waxay igu soo jawaabay daacad khayaano leh I understand that now there are a lot of bad people they even stole my Instagram oh
bal madfac uu soo gamay xajmigiisaday waxa uu taagan yahay xataa anigii ayaa laga xaday Instagram-kayga waxa uu leeyahay waan dareensanahay waxa jira dad badan oo aad u xunxun xataa aniga bay Instagram-kaygii ayaga jabsadeen miskiin annaga ma qasino sheekada ayaan soo jabiyo haa baanadii way jiraan aad ayaan uga xumaaday dhacdadaasi kugu dhacday ee adigoo raali ah hal codsi miyadii sameyn kartaa waan codsigii ugu dambeeyay yaa hal imtixaan ayaa ku haray imtixaankaasi aad dadka soo baxdid waa ogol yahay wax walba sababtoo ah waxaan ogaa inaanu imtixaankan aanu haba yaraatay kasoo bixi karayn waxaan idhi adigoo raalli ah waqti xaadirkan sawir selfiya gacanta isaga qaad haatan adigoo gacantaada kala haya ambabase gacanta wax ku haysta ambabase farta ku soo fiiqaya kaamerada si aantay u rumaysta ciddayla hadlaysaa inay tahay cidda sawirkani meesha saaran iskale sababtoo ah haddii lasoo xaday sawirkani saaran profilka waad kaanaysaa isla qofkaasi sawirka laga soo xaday in mar kale lasoo helo sawirkiisa asagoo sameynaya calaamadahaasi aan soo sheegay sida asagoo farta ku fiiqaya kaamerada amba isagoo gacanta wax ku haya yacnii way dhici kartaa balse waa arrin yar adag codsigaasi markaan u diray deetana waxa uu ii soo diray sawirkan haa way isleeyihiin sawirkani iyo sawirka profilka u saaran waa isla hal qof waa caadi taas way dhici kartaa balse sawirkani igama muuqdo xarakaadkii aan ka codsaday qofka waxba gacanta kuma hayo farta kaamerada kuma soo fiiqayo yacni waa sawir caadi oo selfi ah waxaan idhi maya anigu sidan kaamaan codsan ee waxaan kaa codsaday adigoo gacanta wax ku haya ambabase adigoo farta ku soo fiiqaya kaamerada dacad khayaanoole ayaa xanaaqiyo wax iska baadhbaaday oo waxa uu yidhi alredi waan kuu soo diray sawirkayga maxaa rabtaa oo kale annaga arrintan waaba inaga mamnuucinaan samayno oo dadka da inaan sawiradeenoo dirdirro waa arrin mamnuuc inaga ah oon shaqada ku jirin haddii aanad aaminsanayn seen ku aamina walaal isbaba naqaanay seen ku aamina waxa uu yidhi haddii aanad aaminsanayn dee hawshan faraha waad ka qaadi kartaaba decishinkii iyo go'aankaada iskale odeniyo markii horeba waad iogolaatay inaad arrinta sawirkiiga la hadashida waxay xanaaqan iyo boodhkan isugu cunaysad iminka sababtu dee waa iska cad tahay waanad awoodi karayn qoftiyaad sawirada ka soo xaday waad soo baadhay waad soo baadhay oo sawiradeeda waad ka dhex weyday ayadoo farta kaamerada ku soo fiiqaysa waxaan idhi ugaas waan ka xumahay steji qalad ay fahmin khalli baalag come down steji jawiga deji qof walbaa isticmaali kara qof kale sawirkiisa aniga lafteeda waan awoodi karaa dee intaan furay instagram-ka inaan gabadh moodala ayadoon waryahayn inaan sawiradeeda isticmaalo sawiradeedu haddii ay public yihiin waan soo dejisan karaa oo waan ku soo diri karaa boqolaal sawir aanu hal qof leeyahay marka sidaasi awgeed waxa keliyan kaa codsaday ayaa ah si ay arrintu ugu wada caddaato sawir tusaale ah ayaanu diroon ku yidhi sida sawirkan oo kale farta adigoo kaamerada ku soo fiiqaya haatan iska qaado ii soo dir markaas ayaan ku aamini karayaa daacad khayaanole xanaaqiisii beenta ahaa ayuu sii watay dee maadaamuun awoodi karayn inuu fuliyo codsigayga waxa uu yidhi hore ayaan kugu sheegay haddii aan idin rumaysanayn waxba hanala shaqaynina faraha naga qaad annagu dee kuma qasbina go'aanka adiga iskale arrintan faa'iida kugu jirto lacag iyo ammaan labadaba waad ku heli yacni marka haddii aad dee diidan tahay faa'iidada dee isaga tag nin kalena u bandhigoo ka faa'iidaysane waxaan idhi okay agachio hadal badan umaan qorino waan ka aamusay waa uga aamusi kari waaye ileen dee isaga ay baahane hadal xanaaqoo kii hore ka kulul oo hanjabaada ku dheehan yihiin ayuu isoo diray waxa uu yidhi waan fahansanaa inaad qasbaysid maamulka ayaana la socodsiin doonaan u sheegi doonaa inaad khasbaysid ow maamulkaaga miyaad iga dacweynaysa aniga midda kale emailka hodiga igu sheegaya inaad adigu madax ka tahayba shirkadda goormaa durba shaqaale hoosead isu bedeshay waw nin isku dhex taatan iga dheh waxaan idhi inkastoon xaggaasi ay just said ka booday waxaan idhi keliya anigu waxaan ku yidhi miyaad awoodi kartaa imaan odhan waa inaad samaysaa laazim kumaan odhan baanu saas waa codsi aan kaa codsaday anigu kumaan odhan sawirkaaga ii soo dir keliya waxaan ku yidhi miyaad ii awoodi karaysaa adigaana markiiba sawirka soo tuuray iminkana waxaad ka sheekaynaysaa inaan kugu khasbayo khasab ma jiro saaxiibkeen weli ma aanu quusan oo waa uu soo taagan yahay waxa uu yidhi si kastaba ahaatee waxa uu yidhi weli haddii aad diyaar u tahay inaad nala shaqaysid ii sheeg mahi baan idhi niyowna ka sii dah ninkani waxa uu doonayaa inuu laba shimbira hal dhagax ku wada dilo waata koobaadi marka hore waxa uu damacsan yahay inaan anigu softwarekaasi ku soo dejisto kombyuutarkayga si uu hadhow awood ugu yeeshay inuu kombyuutarkayga dhaqdhaqaaqyo ka dhex fuliyo oo islamar ahaantaana kombyuutarkayga iyo youtubekayga dhibaato u geysto si ay ugu suurto gasho inuu macluumaadyo fara badan iga xado waata labaad inaan dadka waxaan la wadaago nidhaa soo dejista balse waro kumanaan qof oo dartay maadaama ayday yihiin dad ay aaminsan ugu sirmo macluumaadyadooda laga xado haddii ay youtuber yihiin jinaladooda laga xado haddii ay qaarkood online ahaan wax ku iibsadaan lacagahooda laga xado yacni waxay awood u yeelan karaan haddii aan softwarekaasi kombyuutarkaga kusoo dejisto inay gaadhsiiyaan dhibaatooyin aad u waaweyn inta badanna youtuberro aad u tiro badan oon lasoo koobi karin dad caan ah oo boqolaal kun iyo malaayiin sabskraib lahaa ayaa laga jabsaday ayagoy badankooda moodayeen shirkado run ah oo doonaya in wax loo xayaysiiyo marka haddii aad youtuber tahay ambabase aad shaqooyin kale onlineka ku qabatid fariimaha noocani oo kale aanad fahmin ka digtoonow sidoo kale faa'iido yar ayaan idiin kordhiyey oo ah haddii uu onlineka qofkaala hadlayo qofkaasina aad ka shakisan tahay shakhsiyaddiisa inuu nin yahay inuu naag yahay inuu iska leeyahay sawirka profilka u saaran waxaad ku xujin kartaa keliya isla wakhtigaasi uu joogo inuu sawir iska qaado oo kuu soo diro asagoo islamar ahaantaana samaynaya xarakadaad ka codsatay sida asagoo farta kugu soo fiiqaya ambabase asagoo ilaaha beriyo gacmaha kor u taagaya yacni asagoo wuxuun samaynaya photoshop haddii kugu soo sameeyeen haddii kulley waad iska dareemi karaysaa si kastaba ahaatee waxaan rajaynayaa arrinteeda inaad wuxuun ka faa'iideen ambabase aad ka fahanteen muuqaalkeenna maantana gabi ahaan baa halkaas
taasi ay ku yagahay barnaamijyada xisaab badnaa adiga barateen channelkan way noo soo socdaan fadlan waxa ka caasan yaan in muqaalkan like saartid sidoo kale arintan waxa kaaga baxay iyo wixii kale ee xisaab dhinaca commentiga noogu soo qor dhacdo noocan oo kale wali hadda koor miyey ku soo martay amba si guud ahaan hadii hadda koor online ahaan lagu dhacay ha noqdo qof xadooy ku geystay amba si qof kale isaga ka dhigay qisadada bal dhinaca commentiga noogu la wadaag halkaas ayaan ku wada akhrinayna sidoo kale dee channelka hadii subscribe saarin waxa wali hadda odayaashada 130 subscribe ku maani saarin dee waxa isaas subscribe saar bal insha Allah nus milyan kan markaynu gaarno hadii aanu si dhaqsiya ku gaarno waxyaalo filan inay dhacaan baa laga yaaba wax kasta waa macquul ilaahay naftaa nagu simo dhamaantiina khayr fara badan ayaan idin rajaynayaa waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum wa rahmatullaahi ta'aala wa barakaatuh wixii noo channelka dadweynaha subscribe saar oo ku soo biir